laba xafladoodo iswanayaasa ka lagu qabtay galbeedka doorale ee degmada Belbela waxaana labadan xafladood ay kala ahaayeen bankii loodan jiray Saba Islamic Bank oo branch ama laan ku lahaa wadanka Djibouti ayaa hadda waxa uu isu bedelay ama noqday bangi reer Djibouti waxaana loogu wangalay magac cusub oo ah Saba African Bank xafladda labaad ayaa iyana waxay ahayd 272 fillo oo bangiga Saba African Bank uu ka dhisayo galbeedka doorale ee xafada Belbela xafladan ayaa ahayd mid si aad loo soo bilay oo loo soo agaasimay waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ra'iisul wasaaraha wadankan Cabdiqaadir Kaamil Maxamed wasiirro xildhibaano safiirro ganacsato bulshada rayidka ah iyo dhammaanba haldoorka dadka reer Djibouti dad aad u fara badan ayaa goobta ka hadlay dadkii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Djibouti mudane Axmed Cismaan oo isaguna ka hadlay Saba African Bank waxyaabaha uu ku soo kordhin doono wadanka iyo xitaa intii uu ahaa Saba Islamic Bank qaybihii uu ka qaatay horumarka wadanka Djibouti xaafadan cusub ee uu unkayo ama aasaasayo Saba African Bank ayaa waxaa Saab TV uga waramay injineer Sultan Al-Hakimi oo isagu ah ninka xaafada dhisaya waxaanu sheegay inay ka koobnaan doonto 272 fillo masaajid iyo dhisme ilaa 15 dabaq ah oo noqon doona xafiisyo baanan iyo dukaamo oo laga dhisi doono magaaladaasi la aasaasayo dhexdeeda waxaa kale oo ay xaafadu yeelanaysaa beer weyn oo ay dadku ku raaxaystaan waqtiyada ay ku caajisaan guryaha gudahooda sida uu noo sheegay injineer Al-Hakimi 57 ka fille ee ugu horeysa ayaa waxaa la bilaabayaa sanadka fooda inagu soo haysa waxaana lagu rajaynayaa dhismuhu inuu soo gabagaboobo muddo sanad iyo badh gudahooda marti sharaftii kale ee Saab TV waraystay waxaa ka mid ahaa Mubaarak Aadan Jaamac oo isagu ka tirsan shirkadda Al-Ikhwa ee soo dejisa ama soo waarida cuntada barnaamijka runtii Saba Bank waxaanu ka mid nahayn markii horena macaamiisha banka qayb aanu ka ahayn waana barnaamij weyn runtii oo dhaqaalaha dalka kor u korinaya haddaan nahay ganacsatadana annagana facilities-kii lacag dirista iyo lacag dhigashada iyo horumarka intaba nagala qayb qaadanaya horena macmiil baanu lahayn haddeer runtii macmiil baanu la sii noqonayna waxaan qaybaha ugu runtii hoggaanka dalku uu runtii soo dhaweynta iyo investment-ka ugu talagalay bay ka mid tahay baanankuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha dalalka Kuuriya ee dhaqaalahooda Kuuriya ee shacabka iyo danyarta laftoodana Kuuriya ee investigareeya bay ka mid yihiin agaasimaha guud ee banka dhexe ee Soomaaliland Axmed Xasan Carwo ayaa isna ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay xafladan dhagax dhigga iyo magac bedelka banka isagoo ka hadlaya waxyaabaha uu ka faa'iideystay oo la noqon doonana waxa uu yiri awe baananku way farabadeen nuucyadooda hadda imanka baanankii la ruxsiyay ee ay siiyeen baarlamaanka waa baananka islaamiga sabana wuxuu ka mid yahay baananka islaamiga marka baananka islaamiga ee caalamiga ah ee dhaafsiisan kuwii localka ahay inagu inoo joogay aad biyo aad bada sharciga uu fasaxayaa waanu soo dhaweynaa wax shuruudo hortaagin kuwa ma jiro madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isna markii ugu horeysay waxa uu ku hadlay luqada carabiga kadibna waxa uu digan rogtay dhinaca soomaaliga madaxweyne Geelle isaga oo ka hadlaya ahmiyadda bankani u leeyahay shacabiga reer Djibouti isla markaana ku dheeraaday ama ku nuuxnuuxsaday faraqa u dhexeeya baananka islaamiga ah iyo kuwa kale ee ribaawiga ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa baananka islaamiga ah marka aan albaabada u furnay dadkeennu ma in badan baa ka aqoon darnayd ama ka cilmi darnayd dee wabank waa bank islaami ahay de bank islaamigu ma bilaash ku shaqeeyaaba laga yidhi maanu dhahnaa dee halka bank islaamigu iyo banka ribowigu way kala duwan yihiin ha kala duwanaada nina bila faa'iido ma seexanayate maaba shaqaba ma jirto lacagta aad dhigantay haddii aan waxba tarayn macna ay leedahay ma jirto kolka in dee mafaahiimta iyo sharaaciga iyo qaanuunka u yaalla ummadda islaamka maanta lacagteedu
تفرنجي هدينا كي كبدنين كما يرى قولك وحل وحي بانانكو اي كشاقين ايين اما مؤسسوين اما هيئة ذهك ماليقة اي كشاقين ايسي انتو قرنين انتو علم بيليين انتو وحل قدونا يا بانك سانترالكو انو داد كبرو وفي القارزيو او تصو ان بانك اسلاميكو اديقو او يعني ملتزم كو اه دين تادي شروع دي ان اد يعني ان جنعسن لكو سمين كرتو هرومرنا كو سمين كرتو كيدنا ديغان كرتو ما انت وصول دوين ان بانك سبا او بانك سبا الافريقي مركا اللي يلي وحوين بانك ريجيموتيا او صافيا في وري وحوا فرع يمن كا ايو كتير سنة ما انت اساقا اسكالا كان كيسي ويهي قولك ويهي حوالا قشانا يو رير جبوتيو بانكو يني فرنيه اوغو دنبينتي مدحوين اسماعيل عمر قيل لو حاو نقاقي قوبتا نقاحديك يدو اي هريرهانا كتاقناين مسولين تا اوغو سر رئيسا ودن كان جبوتي ايكوة سابا افريكان بانك ديركو با ugu dambeyntii madaxweyne Gelle ayaa sanadkan 2018 waxa uu aqoonsaday sanadkii guriyeynta hadaba waxaan weydiiyay madaxweyne Gelle maadaaba uu maanta xadiga ka jiray 2702 filo maxay ku soo kordhinaysa baaqiisi hore ee ahaa guriyeynta waxaan ku jawaabay guriga la dhisaaba waxbu soo kordhinaya dadkuna waa tabaqado qolo waliba yaani waxa ay hankeegu yahay in ay helaan raga halkani 2702 kan guri waa tabaqada bartanka waxay doonaysaa middle class waa ka waxa xaqqa ka soo jeedana waa ku iyaguna maaha saboolkii laakiin umaasha shaqaalaha waa shanta boqol iyo afartan ka xaqqa ka soo jeeda oo wala wada galay imika gabigoogiiba dhanka waxa ka sii jeeda 200 iyo xoogaa oo ayaguna aan wari dadkii la siinin agtiisa 840 kale iyo agtooda oo imika jingada ku xidhantay wadarki doonta kolkaad masjidka agtiisa ayaa darki doontaan insha Allahu ta'ala diwaan si wadaynaa iyada xafadi foundation una way socotaa iyaduna hadii Allah Ali Ahmed Rabi Ali Sayo Sab TV Djibouti.